kalab wanaagsan Soomaalida Australia joogto waxaan doonayaa maanta inaan arin yar idin la wadaago oo ku saabsan aftida loo qaadayo mar dhow dadkii waddankan iska lahaa marka maanta ka soo tagaya aqalkayga ayaan arrintan soo bilaabay waan islaamaya kulligii videogan ku socda ummadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Australia arin yar baan doonayaa inaan idin la wadaago arrintan waxay ku saabsan tahay doorashada ama aftida mar dhow ka dhici doonta Australia oo loogu codeynayo dadkii waddankan iska lahaa inay cod ku yeeshaan baarlamaanka waddanka si arrintan loo sameeyo dadkoo dhan waxaa laga doonayaa inay aftida ay codeeyaan oo yidhaahdaan haa ama maya waa arrin muhiima oon doonayo inaan ku dhiirigeliyo gaaliidii soomaalida waddankan degan inay soo baxaan maalinta ama ka horba ay codeeyaan oo yidhaahdaan haa waan ogol nahay arrintaa oo hataa haddii suurtagalta guryaha aan ku dhijinno calaamada aan dhahno waxaan raali ka nahay inaan vote yes okay bal marka arrintan aan sii faahfaahiyo waxaan doonayaa marka horta in loo diyaar garoobo doorashadan imaan doonta 14-ka duulaha yiraahdo sanadkan oon haddaan nahay jaaliidda soomaaliyeed aan u codayno in yiraahdo yes waa maxay sababta aan u oranayno marka haa oon ugu boodayno inaan yiraahdo arrintan waan ogolnahay aniga maxamed ibraahimna waxaan idinku dhiirigelinayaa in la codeeyo oo la yiraahdo yes kulligan soomaali haddaan nahay sababaha soo socda awgeed inaan haa u boodno aftida soo socota maxay u tahay go-aan akhlaaqeed macnihi maxay u tahay moral inaan arrinta aan haan idhaahdo aan soo koobo 20 sano ka hor shirar badan kadib dadka aboriginiga ama iskalaha waddankan ayaa waxay soo saareen warqad loo bixiyey markaa hadalkii uluru ee ka yimid wadnaha ummadda waddankan degan oo dhan australianka ay la hadlayeen tani waxay ahayd tallaabo weyn oo lagu aqoonsanayo dadka waddankan leh inay danahooda ka tashtaan dadka waddankan leh aboriginiga loo yaqaan waxay warqadan ku codsadeen in la bedelo constitution-ka waddanka oo la aqoonsado codkooda codkan wuxuu siinayaa dadka koowaad ee dalkan lahaa inay iyaga talada ayahooda ayaga ay ka gaari karaan si arrintan suurtagal ay u noqoto dowladda Australia ayaa dadka weydiisanaysa inay codka ka dhiibtaan arrintan waa referendum ama afti marka inaad ogolaato oo haa u voodo waxay keenay 3 arrin oo sahlaysa waxyaalo badan khasabna tan koowaad horta waa ixtiraam in dadkii waddankan iska lahaa constitution-ka waddanka uu aqoonsado waayo markii constitution-ka waddanka la sameynayay dadkan lamaba tixgelininba yani lamaba xisaabtaba laguma darin oo 60 sano dadkii waddankan lahaa constitution-ka lagumaba sheegin oo waa la xaqiray oo waa la tukooray oo laguma darin ilaa iyo 67-dii oo afti kale markaa ayaa la aqoonsaday yani oo dad ahaanba loo aqoonsaday inay waddanka markaa ay codayn karaan tan labaad aqoonsigan cod ay yeeshaan dadkii dalkan iska lahaa waxay xaqiijin in dowladda lala tashato oy dhageysato danahooda iyo khibraday u leeyihiin waddanka marka go-aan ama sharci khuseeya la sameynayo hadda shuruucda iyo go-aanada dadka dalkan dadkan iska lahaa lagu maamulo waxaa sameeya dad aan aqoon dhaqankooda iyo waxa ay u baahan yihiin aan ogeyn tan saddexaad ee muhiimka ah aftidan waxay wax u tari dadkii dalkan lahaa inay aayahooda ka taliyaan waana ognahay in qof walba iyo ummad walba in ay aayaheeda ka tashato ayada inay u wanaagsan tahay in loo taliyo ay ka wanaagsan tahay in loo taliyo oo weliba qofka u talinaya hadduusan aqoonin afkooda iyo dhaqankooda marka saddexda sabab ayaan u malaynayaa inay anagoo dhan waajib noogu dhigaysa inaan u codayno oo nidhaahdo haa haddaad information badan kale u baahan tahayna la soo xiriir Somali Cultural Association ama Somcare ama Somali Concern Advocacy Network oo emailadaas kala soo xiriir haddaad doonto markaa videogan daawanayso you can pause and take note marka waxaan doonayaa arrinta inaan idinla wadaago soomaaliyeey jaaliidda soomaaliyeed ku noolay waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad boodaan oo tiraadaan yes dadkii iska lahaa waddankan aboriginiga ah xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin annagaba xaq iyo xuquuq baan ku leenay anagoo dhimid ayaa ku raaxaysano wax ku baranay oo ka shaqaysanay
لكن دكا وطن كان اسكرها لحد القرون سنة دقنا ودوت كان دبات هذا هيستا مركب فرصة بس هيستا فرصة دا عن كفا يدين سنة عن عضين وعن لهن وهاد كان حق وضعي ها هلين وحاي وطن كلهين وعودكو ذهلا دقستو فوت يس ومحمد إبراهيم وإن السلام يا تكير كلابون أكسن Soomaalida Australia joogtay waxaan doonayaa maanta inaan arin yar idin la wadaago oo ku saabsan aftida loo qaadayo mar dhow dadkii waddankan iska lahaa marka maanta kasoo tegaya aqalkayga ayaan arrintan soo bilaabay waan islaamayaa kulligiin videoga ku socdaa ummadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Australia arin yar baan doonayaa inaan idin la wadaago arrintan waxay ku saabsan tahay doorashada ama aftida mar dhow ka dhici doonta Australia oo loogu codeynayo dadkii waddankan iska lahaa inay cod ku yeeshaan baarlamaanka waddanka si arrintaa loo sameeyo dadko dhan waxaa laga doonayaa inay aftida ay codeeyaan oo yidhaahdaan haa ama maya waa arrin muhiima oon doonayo inaan ku dhiirigeliyo jaaliyadii Soomaalida waddankan degan inay soo baxaan maalinta ama ka horba odayaan oo yidhaahdaan haa waan ogol nahay arrintaa oo xataa haddii suurtagal tahay guryaha aan ku dhejinno calaamada aan dhahno waxaan raali kana inaan vote yes okay bal marka arrintan aan sii faahfaahiyo waxaan doonayaa marka horta in loo diyaar garoobo doorashadan imaan doonta 14-ka duulaha yidhaahda sanadkan oon haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed aan u codayno in yidhaahdo yes waa maxay sababta aan u oranayna marka haa oon ugu boodayno inaan idhaahdo arrintan waan ogolnahay aniga maxamed ibraahimna waxaan idinku dhiirigelinayaa in la codeeyo oo la yidhaahdo yes kulligan soomaali haddaan nahay sababaha soo socda awgeed inaan haa u boodno aftida soo socota maxay u tahay go-aan akhlaaqeed maanihi maxay u tahay moral inaan arrinta aan haan idhaahdo aan soo koobo 20 sano ka hor shirar badan kadib dadka aboriginiga ama iskalaha waddankan ayaa waxay soo saareen warqad loo bixiyey markaa hadalkii uluru ee ka yimid wadnaha ummadda waddankan degan oo dhan Australianka ay la hadlayeen tani waxay ahayd tallaabo weyn oo lagu aqoonsanayo dadka waddankan leh inay danahooda ka tashtaan dadka waddankan leh aboriginiga loo yaqaan waxay warqadan ku codsadeen in la bedelo constitution-ka waddanka oo la aqoonsado codkooda codkan wuxuu siinayaa dadka koowaad ee dalkan lahaa inay iyaga talada ayahooda ay ka gaari karaan si arrintan suurtagal ay u noqoto dowladda Australia ayaa dadka weydiisanaysa inay codka ka dhiibtaan arrintan waa referendum ama afti marka inaad ogolaato oo haa u voodo waxay keenay 3 arrin oo sahlaysa waxyaalo badan khasabna tan koowaad horta waa ixtiraam in dadkii waddankan iska lahaa constitution-ka waddanka uu aqoonsado waayo markii constitution-ka waddankan la sameynayay dadkan lamaba tixgelininba yani lamaba xisaabtaba laguma darin oo 60 sano dadkii waddankan lahaa constitution-ka lagumaba sheegin oo waa la xaqiray oo waa la tukoray oo laguma darin ilaa iyo 67-dii oo afti kale marka ayaa la aqoonsaday yani oo dad ahaanba loo aqoonsaday inay waddanka marka ay codayn karaan tan labaad aqoonsigan cod ay yeeshaan dadkii dalkan iska lahaa waxay xaqiijin in dowladda lala tashato oy dhageysato danahooda iyo khibraday u leeyihiin waddanka marka go-aan ama sharci khuseeya la sameynayo hadda shuruucda iyo go-aanada dadka dalkan dadkan iska lahaa lagu maamulo waxaa sameeya dad aan aqoon dhaqankooda iyo waxa ay u baahan yihiin aan ogeyn tan saddexaad ee muhiimka ah aftidan waxay wax u tari dadkii dalkan lahaa inay aayahooda ka taliyaan waana ognahay in qof walba iyo ummad walba in ay aayaheeda ka tashato ayada inay u wanaagsan tahay in loo taliyo ay ka wanaagsan tahay in loo taliyo oo weliba qofka u talinaya hadduusan aqoonin afkooda iyo dhaqankooda marka saddexda sabab ayaan u malaynayaa inay anagoo dhan waajib noogu dhigaysa inaan codayno oo nidhaahdo haa haddaad information badan kale u baahan tahayna la soo xiriir Somali Cultural Association ama Somcare ama Somali Consent Advocacy Network
oo emailadaas kala soo xiriir hadaad doonto markaa video-gan daawanayso you can pause and take a note marka waxaan doonayaa arinta inay in la wadaago Soomaaliyeey jaaliida Soomaaliyeey ku noolay waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad boodaan oo tiraadaan yes dadka iska lahaa waddankan aboriginiga xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin annaga xaq iyo xuquuq baan ku leenahay annagoo dhimid ayaa ku raaxaysano wax ku baranay oo ka shaqaysanay laakiin dadkan waddankan iska lahaa ee 60 sano deganaa waa dadkii dhibaatada haysata marka fursad baa haysataa fursadda aan ka faa'iideysano oon u codayno oon dhahno haa dadkan xaqooda iyo ha heleen waxa ay waddanka ku leeyihiin codkooda hala dhegeysto Vote yes. Well, I'm Hamid Ibrahim. Well, Salam alaikum. Take care.